مسؤولين تي حبناها أورور كألف ترس ودنتو دقار كا كدور بدي دنتو قود إيا وادي قد دادك تشلع دسان إيا كالمين تي انت أيها انتو دو يرتاي أيا وحي سوين وغا قيب قاتين سما تبيحين تدادك يا باروه كوها بسدين يديغان دا قبلا دا قلبيت كالسومالي لان وحانا سفر شقو وقر مده كوي مده ديغان دا ني قدوميها أورور كألف ترس داير علي كلمية إيا قاسمها أورور كاسي مدن عبد السلام مومن وحي قيب مهي مكا قاتين تاغير دادك تشلع dadsan iyagoo taakulo kala duwan u fidiyay dadka deegaanada kala duwan ee gobolka awdal gaar ahaan inta ku haboon in la taakuleeyo mas'uuliyiinta ururka alfa taras ayaa safka hore calanka u siday ururadi waqtigaas gurmadka u fidiyay dadka ay abaaruhu saameeyeen waxana si mugla uga qayb qaateen beero qodalka iyo waliba qaybinta bacaha roobka laga isticmaalo xilliyada roobabka iyo dabayluhu ay jiraan isla waqtigaas waxay ka dhagax dhigeen mas'uuliyiinta ururka alfa taras deegaanka daray macaane ee bariga magaalada Boorama Ceelbiyood baay xoogan ay u qabeen dadka iyo dunida deegaankaasi dadweynaha deegaanka daray macaane ee bariga magaalada Boorama ayaa ka mahadceliyay Ceelbiyood deegaankaas ay ka hirgeliyeen mas'uuliyiinta ururka Alpha Trust waxana ay la weyn uga bariyeen dadweynaha deegaanka mas'uuliyiinta ururka Alpha Trust iyo cid kasto gacan ka siisayba in la weyn miisaanka xasanaadka ugu daro hirgelinta Ceelbiyoodka deegaankani waxana kamid ah hadalladoodi saada xafadan waa bilow maalintay noo yimaadeen baahi fara badan maanu sheegnayo gacantoodii ku arkeen iminkana waxaan u gudbinaynaa arrintan waa calaamad waa bagare saciilka ugu horreeya waxa xoolaha ka cabbaya dadka imanaya iyo dadka jooga hadda way naga la socdayna arkeyna waxaas waa baahi ummada keenaysaay intaa maanta loo keentayna boqolkiiba boqol baan idinku mahadnaqayna aad boqolkiiba boqol ayaan idinku mahadnaqaynaa magaraysa way naga arkaya xoolaha ka cabbaya caruurta yaryar ka cabbaysa dee shalay ceelkaasi meesha kama qondayn maalintii aan ku keenay eed magaraysa dhagax dhigayseed gaga cadba ahayd maatan biyaha saa magaraysa laga dul magaraysa cid walba ay ka dulcadayso shimbiriiba ka cabbaya xooliiba dee ka cabbaya wax kastoo nacfo la keeno madoo dhanba ku itifacsanaysa dad iyo xoolaba ka bacdi taa iyo tu lamid ahoo ka fiicana ilaahay iyo walaalaha iyagaana soo cagweyey baanu ka rajaynaynaa haddii ilaahay lagala sidaa qurux badan ee maanta lana noogu soo gurmaday iyo tu ka sii fiicano baahideeda ayaa loo baahna waxaa kaloo haddee la idhaahdaa ugu mahadnaqayna walaalaha iyaga dee iyaguna noo hawlgalay ee wax noo keenay ee haddee la idhaahdo maanta baahidiina haysay iyo biyo la'aantiina haysay iyo haddee la idhaahdo maanta aan ku baahi baxnay iyo iyaguna mahadnay waan ugu mahadnaqaynaa inamada iyadaa haddee la idhaahdo maanta noo hawlgalay iyo hay-adda haddee la idhaahdo Alpha Trust duco uunbaan haddee la idhaahdo idiin laba laabaynaa kuwa kale aan u ducayno oo khayr qaba oo haddee la idhaahdo beesha gaadhsiiya oo haddee la idhaahdo inay la noo soo biiriyo iyaan haddee la idhaahdo iyagana walaalaha iyo ka doonaynaa sidaa iyo haddee la idhaahdo ducaan ku soo gabagabaynayaa allah ha idinla jiro wiilal jira allah ha idinka dhigo dushiinna naxariisi ha ahaato waxaan ugu jecel lahoo jannada ugu horeysana allah hayna siiyo waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo mid sii jira oo ummaddu ay ka faa'iido oo ay xooluhu ka faa'iidaan oo qur-aantu oo cid kasta wax kasta oo ka halkaa ka hela biya ay ka faa'iidaystaan si ay mushqaayad iyo ajir ilaahay agtiisa uga helaan ciddii soo qoday ciddii soo kaalmaysay ciddii garab joogsatay ciddii sii fulisay anoo ah mas-uulkii fulinta lahaa ee ceelkani hawshiisa Alpha Trust fulinta u lahaa ee u sii fuliyey ee waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Alpha Trust oo aan ka rajaynayno inay ummadda waxa maanta ay u qabatay ee manfaca iyo wax ka ballaaran oo kale u sii qabato ayaan ilaahay ka rajaynaynaa si ay ummaddu uga manaafacadsato iyaguna ajir iyo xasanaad ay uga helaan walaalahooda ay soo caawiyeen mas-uuliyiintii Alpha Trust-na maalintii halkan yimaadeen waxay arkeen oo ay ka marakaceen inay dadkani u baahan yihiin ceelashan maalintii ay dhagax dhigayeen waxay ka marakaceen in loo baahan yahay oo baahidaasi jirto annaguna waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaa ilaahay ka rajaynayaa inaad noqotaan kuwa nala shaqeeya oo shaqada halkaa ka sii wada oo aanay noqon kii ugu horreeyey uguna dambeeyey si kastaba ha ahaatee ceelbiyoodkan deegaanka daray macaane ay ka hirgeliyeen ururka Alpha Trust ayaa wax weyn ka dabooli doona baahidii biyo la'aaneed ee ka jirtay deegaankaasi taas oo dadweynaha deegaanku ay biyaha u doonan jireen masaafada ceelbiyoodka haatan laga helay masaafo ka fog
عبد العزيز إبراهيم عبد الله تلفشنك يونيفرسال مقالة بورما.